madaxweynaha jabuutiland seedi ama jaar ama walaalnimo kudda waana kii degdegnay ee soomaali jacayl taalla caalamka waa shan gees. Waa qaybo ka mid ah hadalla ka soo yeedhay xildhibaan hore Axmed Maxamed Deeriya Nacnac oo ka mid ah mudanayaashii hore ee golaha wakiilada Soomaaliland, kaasoo maanta qaar ka mid ah warbaahinta kula hadlaya magaalada Hargeysa, kaasoo ugu baaqayay dowladda Jabuuti inay aqoonsato Soomaaliland, isagoona sheegay inay waqti xaadirkani habboon tahay inay Jabuuti ay qaado. Dariiq uu sheegay inay hore u qaadeen xildhibaanada golaha baarlamaanka ee dalka UK. Ninkii Ingiriiska ahaa ee xaggaa ka yimi ee muslimnimaduna ay u harsan tahay inuu muslimo oo jannaduna uga harsan tahay, waxaan leenahay in reer Jabuuti ha ku daydeen madaxweynaha Jabuuti aan leenahay seedi ama jaar ama walaalnimo ku dayo oo ictiraafkii inuu dedeji ilaahba ictiraafka laga hadlayo. Isagana waxaan leenahay walaayi bilaahi haddaad arrintaa ku degdegtid inaan cimrigaaga iyo aakhiriya adduunkaagaba ilaahay wax weyn ka qabanayo oo lagu naxrisan ayaanu shaahid ka nahay. Markaa ninkaana soo ninkaan waxaan leenahay ictiraafka soo nin Ingiriis ah oo muslimnimadu unuga harsanayd ashahaadadu uu ku dhawaaqay, waxaan leenahay walaal adiguna ku dhawaaq. Shan Soomaaliyeed bay ahayd 1884 waa tii la qaybsaday, shantii Soomaaliyeed idinkuna Jabuuti baa noqoteen, annaka British Somaliland, idinkuna French Somaliland baa ahdeen. Waa ninkii degdegnay ee Soomaali jacayl u degdegnay ee wax aanu qabanayn. Markaa tii ugu horreysay aanu galnay waxaan haysa waa arkaysaan soddonkaa sannood, waxaan haysa waa arkaysaan waxba kuma noolin walaalayaal ictiraafkaygii. Waanu la soo ceshanay idinkuna ku dhawaaq oo waxa ku tiraahdaan Soomaaliland waa jamhuuriyadii shantii aanu xorownay bay ahayd, shantiina waa taa ay maradii shantii socon waayeen oo calaamada ku taalla calanka waa shan gees, waa Soomaaliland, British, Italian, French iyo labada maamul ay ahaayeen NFD iyo ogaadeen ayay ahaayeen. Marka waxaan leenahay walaal ku dhawaaqa, intaana noogu dhawaaqa baan leenahay qoladaas. Ugu dambeyntii waxaa xusid mudan in hadalka xildhibaankani hore uu ku soo beegmayay xilli madaxweynaha Soomaaliland iyo wafdi uu hogaaminayay ay ku sugan yihiin dalka Jamhuuriyadda Jabuuti. Dahabshiil oo la jaanqaadaya isbeddelka tignoolajiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda ku soo kordhiyay in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo tegi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale website-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeega eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.